xogayaha fulinta ee dawladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa tababar soo gabagabeeyay lagaga hadlayay xeer nidaamiyaha cusub ee caasimadda Hargeysa ay yeelan doonto, kaasi oo lagu qorsheyn doono dhismayaasha biyomareenada iyo xarkaha leydhka iyo guud ahaan caasimadda Hargeysa iyo howlaha kala duwan ee caasimaddu ay u baahan tahay. Xeer nidaamiyahan ayaa gaar u noqon doona howlaha caasimadda Hargeysa. Waxa uu reelkaasi ka hadlay injineerkii tababarka waday Yaxliban Xasan Shahar ay ku faahfaahin dheeraada ka bixiyey tababarkan iyo ujeedadiisa. Way kala weynaaye ilaa imika waxa loo baahan yahay hawl badan baa harsan, hawl badan ayaa harsan. Intii itaalka ayaa ah isagoo si fiican u daadiyay macalinku, waxaanu isku daynay lixdii kaabe waa xeroosadeena waa kaa ku qabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Aada iyo aada waxaan ugu bogaadinayaa runahaantii injineeradii dawladda hoosoo dhan iyo waaxda qorshahayaan iyo waaxda arrimaha bulshada kolley xeerkan ku hayseen seminaarku nooga socday in wax ka bedeliyo kaabis labadaba lagu sameeyo wax meesha ku jira. Dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyadoo ku dadaalaysaa siday isu waafajin lahayd rabitaanka shacbiga gobolka Maroojiyaha Hargeysa iyo xeerka iyo dhismayaasha aynu magaalada ka doonayno nooca ay yihiin, iyadoo ka duulaysa inaynu maanta kulankan isugu nimaadno ardaydeenni iyo jaamacadaheenni iyo aqoonyahankeenni inaynu isugu nimaado arrin muhiima ay ahayd run ahaantii. Wuxuuna ku darayaa kulley marka sanadkuna la isugu yimaado aqoonta la isdhaafsadaa waa inay noqotaa mid aynu ku shaqayno. Dawladda hoose waa inay noqotaa mid aynu ku shaqayno. Annaga waqtigeegu iska sii koobay yahay. Run ahaantii dhalinyaro fara badan baa iman doonta oo Charles markii hore aanay helin isna waxaa halkaas ugu dambeyn ka hadlay xogayaha fulinta ee caasimadda Hargeysa Juxa, isagoo sheegay xeer nidaamiyahani in uu faa'iido weyn ugu fadhiyo caasimadda Hargeysa. Shaqaale weynaha ardayda jaamacadda Habitat, Sunpower, Telesom, macalimiinta khubarada ahayd ee casharka ku helaysay dhammaantii, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Run ahaan maanta waxay noo tahay tallaabo aynu hore u qaadnay. Waqti dheer ayaanu ku warwareynay ama aynu ku fikiraynay sidii xeer nidaamyo cusub aynu ugu sameynayn magaalankeena. Maanta dunida socda waxaa lagu soo kordhiyey hadday noqoto biyaha iyo leedhka iyo isuse isu dulmarayaan telefoon, hadday noqoto tirnijyada maanta caalamiga soo magaalooyinka loo dhiso, aada baan ugu mahadnaqay nimankii macalimiinta ay tacabkaa galay. Shaqaalahana waxaan leeyahay wax lay nooga laydin ka baahan yahay waxaa lay dambaray inaynu magaalada nin waliba mika isagaa macalina waxaan filayaa sidai muuqata tacabka laydin geliyay nin waliba isagaa macalina marka waxaan dan leeyahay intaa inoo hadhayna tababara. Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Star TV, Hargeysa.